gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan ejine yiriisu ayaa kormeeray xarunta maamulka deegaanka grace valley ee gobolka banaadir halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka deegaanka saraakiisha laamaha amniga qeybaha bulshada riidka iyo barbaarta gaashaaman intaasi kadib ayaa duqa magaalada muqdisho xildhibaane ka tirsan baarlamaanka soomaaliya gudoomiye ku-xigeenada gobolka banaadir siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale waxaa kulan isugu jiro afur iyo soo dhoweyn loogu sameeyey xarunta maamulka deegaanka grace valley kaas oo lagu muujinayay amniga iyo horumarka ka jira deegaankaasi kulanka afurka kadib ayaa gudoomiyaha deegaanka grace valley mudane cabdiraxmaan axmed cali garyare ayaa ka codsaday dowladda dhexe iyo maamulka gobolka banaadir in ay il gaara ku hayaan deegaanka grace valley maamulkeena sharafta lena waxaan ka codsanaynaa grace valley maanta waxaa way joogaan way nala afureen way nagu soo baqdeen mar labaad mar saddexaad waan uga mahad celinaynaa maamulkeena sharafta lena waxaa lena iyagoo dikireeti ma bixiyaan oo ijaabkooda kuma jirto laakiin waxay gudbi karaan muxuu ahay toojeedo ay gudbi karaan waxaan leenaa ha naga gudbiyaan tala soo jeedi wanaagsan waxaan leenaa waxaan sheeganayna maahan waxaan hadal iska dhahna micnaheedu maahan waxaan diyaar unahay guddi ha lasoo diro waxaan leenaa ituse itaabsii waan soo taabsinaynaa guddi ha lasoo diro xaqiiq raadisa wax kastoon sheeganayaana la aaminin waa tusaynaa waana taabsiinaynaa xildhibaan maxamed axmed abdidoon iyo xildhibaan sharmaarka garaad salebaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya waxa ay goobta ka sheegeen in ay gudbin doonaan baahiyaha dadka deegaanka annagana wixii ay nooga baahdaan gacan iyo garabba runtii aad iyo aad baan diyaar ugu nahay waana idinku hambalyeynaynaa inaad xuquuqdiinna aad xaqa u leedihiin ee muwaadinnimo degma ahaan aad runtii u doodaysaan aadna muujiseen dadaal inaad idinku isku kalsoonaataan annaga waxaanaan idiin sheegin intaanaan afurka imaanin koor waxaan soo marnay deegaanka waxaan soo aragnay wax walba oo looga baahan yahay degmo inay leedahay reer grace valley inaad leedihiin meel ciidamaha degaan inaad leedihiin goobo waxbarasho inaad leedihiin goobo caafimaad inaad adinkii dhisateen xaruntii degmada magaalada inay koronto leedahay wax walba inay leedahay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan ejine yiriisu waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka banaadir uu yahay maamulkii shacabka waxay ka tarjumaysaa sida ay diyaarku ugu yihiin in ay muxuu ahaa deegaanku u noqdo deegaan horumara la jaanqaada deegaanada kale isla markaana uu helo dhammaan xuquuqihii uu istaahilay annaga ka maamul gobol ahaan waxaana maamulkii shacabka shacabkana rabitaankooda ayay tahay nidaamka dimuqraadiyadda marka shacabka rabitaankiina waa dhegaysannay odayaashii dhaqanka waa dhegaysannay waxaan kaloo dhegaysannay qaybihii kala duwana bulshada intaas ka sokow waxaan u baahannahay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa arrimaha sugidda amniga arrimaha sidii kaalin uga qaadan lahaayeen bixinta canshuuraha oo muhiim u ah horumarka caasimadda nuur siciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho